noqoto inta warqad iyo cabasho aan ku jirin wali islaanima jirto tolnima jirto soomaalnima jirto waqti waxa la gaaraa anka ee beedel isku yinaayo warqad iyo cabasho warkeedo iska xirmayso sidoodana qolyahan hadda doorashada hoggaaminayo iyo annaga cabaneyno iyo dadka ergada oo aan iyagoo reerahoodii ahayn reer kale lasoo xariyay gibigood macnaha isku wada hadaf unbaanaha muhiimaddana waxay tahay in waddankan doorashadiisu ay xalaal noqoto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas aan hadda ku jirno madaxweynaha waqtigiisa dhammaada aqliga ilaahay uu soo celiyo oo doorashadaas boobka laga dhaafo haddii la joojin waayena dee wax fiican hadda kuma socoto qaabkan u jeedo laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kheyr insha allah anaga hadda shar ma gadimayno kheyraan gadimayna marka maxaa dhacay waxaa tidhi intay warqadi joogto arrintu waa kheyr haddii warqad dhaaftana maxaa dhacay horta waxa dhacaya walcilmu cindallah ilaahay baa og laakiin haddaad aan tashanno waxaana naga dhexeeyo aan wada hadalno waxaana naga dhexeeya aan isku keeni weyno dawal kala tegaya sida hadda wax ku socdaan waa doorasho dadban waxaa ku qanacsan ku joogtada doorashada meesha calamku ay qayb ka tahay adinkana haddii aad tihiin musharaxiintii habeen walba iyo daqad walba waxa soo saaraysaan weli waraaqado waxaad leedihiin sida wax ku socdaan raali kama lihiin markii horena qanacsanaan baa jirto in ra-iisul wasaaraha doorashada hoggaankeedu weli iyadoo doorasho dadban ay tahay maxaa buuqaan isdaba jooga maxaa idinku kalifaa horta walaalow annaga beesha shanaad ama qaramada midoobay inteeda badan arrimaha iyaga waxba kama quseeyaan intaan hadlaayo oo aan cabanaayo oo aan dhahayo ruuxaanan aan ka qalad ay jira aan saxno wanaagaa jiro hadda haddaan fowdo iyo waxaan loo baahneen iyo dhaqan xumo magaaladan aan usoo horseedno waxaa la leeyahay nimankaas awalba dowlad ma rabin saasay ahaayeen haddaan cabanayno oo horteena laisku buubaayo qaabka wax loo boobayana qaab berri aan anfaceen uu yahana waxaa la leeyahay waraaqay wadaan marka haddaa waraaqihiina diideen cabashadiina aada diideen waxa kaloo ay weydiinayso ina afkayga ka raayayso aniga nin weyno mas-uul ana waxa iga qayroon waqtigeeda la gaaraya waqtigaas iga wareysana insha allah way saraakiishii ugu tunka weyn ama ugu sareysay badbaado qaran waqtiga kororsiga badi waxay kasoo muuqdeen meelo aan laga filaynin qaarkood waxay heleen mansab iyo xilal yaa garab idin ah waxaa jirta meesha waxaa soo galay boos weynaa banaanaad horta niyo aan ku saxay adini yaraa tahay annaga magaaladan dhacdooyin badan oo kalna nooc ay soo martay dagaalo fara badan iyo nabad fara badan iyo wanaag badan aana soo maray qolyahan hadda aad aniga igu riixayso ama aad su-aashood wax iga weydiinayso oo ah atore waxaan u fahmay warkaaga macnaha saraakiishii waxaan u fahmay oo badbaado qaran soo maa hortoodna waa nooleen oo dad baan iska celin jirnay gadaashoodna waa noolaanaynaa 10,000 oo sarkaalo badbaado qaran waa diyaar waa la helayaa ninkii asaga isdabaray oo xil qaatay danihiisay asagay u taallaa ama ragga hadda joogo kan dukaanka gadaayaa sarkaal noqonaayo kan gaarigacalaha sarkaal noqonaayo xagee ka imaanaya dadkan dee waa dad si rabaani u tababaranba ilaa hadda waxa hadalkaaga waxaan u fahmay saraakiishii badbaado qaran xildhibaanay wax la siinaa soo ma dee waqushigood ha la siiyo ayagoo jooga annaga aan nooleen oo aan isdabari jirnay wax hadda nooga xiran male way soo maaha kuwii aad kalsoonida ku qabteen oo idin horkacayo idin dhiirigelinaya marka haddana waxaa leedahay midka dukaanka gadaa iyo midka gaariga horta fiiri horta waxay war yaraan kuu sheegaa annaga horta sideennaba hadday wax dhacaan iyo haddaysan dhicinba dad dalka joogaana wax walba iyo nidaamkana fahansan tusaale ahaan nimanka hadda aada leedahay saraakiisha xildhibaanay doonteen soo maa xildhibaano qaranay soo heleen qaabka hadda ay wax ku doonanayaan ayaaban dhaleecaynaynaa annaga maaha inaan maalin walba aniga adiga isku hadaf nahay haddaa waddadii saxdaa ka leexato macnaheeda maaha inaan reer kugu taageerayo oo aan shalaya isku garab aynan kugu taageerayo wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay doorashada socoto bataatanba waa qalad waqti lagu laaban karo janis ahaana joognaa weli sooma aanan soo bandhigin oo waraaqihii aad soo saarteen ama warsaxaafadeeda soo baxay hal iyo laba xitaa laguma taaban meel hebel meel hebel waxaa leedahay kursi baa la xirtay kursi baa la boobay marka haddii dagaal uu dhacana dalkiiu ka burburaa horta dagaal maaba dhacayo insha allah dagaal wax dhacayo ilahay idinkasa horta ma jirto wax hadda aan ka hadlayna annaga siyaasiyiinana waddankaana rabnaa inaan xilkiisa iyo masiirkiisa umadeed inaan aan usoo istaagnay tusaale ahaan adiga hadda adeerada oo raadinayo kursiga aad xaafad ahaan ulaheedeen markii laba eber soo diro lin soo dhaco oo mid kaleeto ninkan hadeer waqtigiisa uu dhammaado uu ka dhex hadlaayo uu yimaado
macnaheedii wax maanta aan qaban karo haddaana ka hadlin berri waqti aana ka gaari karin aad dhacayso marka anaga kuraas keliya kama cabanayne hab maamuuska doorashada ay ku socoto bataatanba waa qalad waa waxaan dalkan dan u ahayn waa waxaan dadkan dan u ahayn waa wax ugu buhoon ugu cusub horta inta warqad iyo cabasho aan ku jirno weli islaanima jirto tolnima jirto soomaalinima jirto waqti waxaa la gaaraa canka ebeyda la isgoynayo warqad iyo cabasho warkeeda iska xirmayso sideedana qolyahan hadda doorashada hogaaminayo iyo annaga cabanayno iyo dadka ergada oo aan iyagoo reerahoodii ahayn reero kale lasoo xariyay gebigood macnaha isku wada hadaf unbaanaha muhiimaddana waxay tahay in waddankan doorashadiisu ay xalaal noqoto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas aan hadda ku jirno madaxweynaha waqtigiisa dhammaada aqliga ilaahay uu soo celiyo oo doorashadaas boobka laga dhaafo haddii la joojin waayana dee wax fiican hadda kuma socoto qaabkan u jeedo laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kheyr insha allah anaga hadda shar ma gadimayno kheyraan gadimayna marka maxaa dhacay waxaad tidhi intay warqadi joogto arrintu waa kheyr haddee warqad dhaaftana maxaa dhacay horta waxaa dhacay walcilmu cind allah ilaahay baa og laakiin haddaad aan tashanno waxaana naga dhexeeyo aan wada hadalno waxaana naga dhexeeya aan isku keeni weyno dee waa la kala tegaya sida hadda waxa ku socdaan waa doorasho dadban waxaa ku qanacsan ku joogtada doorashada meesha calanku ay qayb ka tahay adinkana haddii aad tihiin musharaxiintii habeen walba iyo daqad walba waxa soo saaraysaan weli waraaqado waxaad leedihiin sida wax ku socdaan raali kama lihiin markii horena qanacsanaad baa jirto in ra-iisul wasaaraha doorashada dankii weli iyadoo doorasho dadban ay tahay maxaa buuqaan isdaba jooga maxaa igu kalifaa horta walaalow annaga beesha shanaad ama qaramada midoobay inteeda badan arrimaha iyaga waxba kama quseeyaan intaan hadlaayo oo aan cabanayo oo aan dhahayo ruuxaanan aan ka qalad ay jiray aan saxno wanaagaa jiro hadda haddaan fowdo iyo waxaan loo baahnayn iyo dhaqan xumo magaaladan aan usoo horseedno waxaa la leeyahay nimankaas awalba dowlad ma rabin saasay ahaayeen haddaan cabanayno oo horteena laisku buubaayo qaabka wax loo boobayana qaab berri aan anfaceen uu yahana waxaa la leeyahay waraaqay wadaan marka haddaa waraaqihiina diideen cabashadiina aada diideen waxa kaloo ay weydiinayso ina afkayga ka raadiso aniga nin weyno mas-uul ana waxa iga qayroon waqtigeedaa la gaaraya waqtigaas iga wareysana insha allah way saraakiishii ugu tunka weyn ama ugu sareysay badbaado qaran waqtiga kororsiga badi waxay kasoo muuqdeen meelo aan laga filaynin qaarkood waxay ahaayeen mansab iyo xilal yaa garab idin ah waxaa jirta meesha waxaa soo galay boos weynaa banaanaad horta niyahow aan ku saxe adi nin yaraa tahay annaga magaaladan dhacdooyin badan oo kala noo ay soo martay dagaalo fara badan iyo nabad fara badan iyo wanaag badan aana soo maray qolyahan hadda aad aniga igu riixayso ama aad su-aashood wax iga weydiinayso oo ah atore waxaan u fahmay warkaaga macnaha saraakiishii waxaan u fahmay oo badbaado qaran sooma hortoodna waa nooleen oo dad baan iska celin jirnay gadaashoodna waa noolaanaynaa 10,000 oo sarkaalo badbaado qaranna waa diyaar waa la helayaa ninkii asaga isdabaray oo xil qaatay danihiisa asaga u taallaa ama ragga hadda joogo kan dukaanka gada ayaa sarkaal noqonayo kan gaarigacanlaha sarkaal noqonayo xaggee ka imaanaya dadkan dee waa dad si rabaani u tababaranba ilaa hada wax hadalkaaga waxaan u fahmay saraakiishii badbaado qaran xildhibaanay wax la siinaa sooma dee waqushigood hala siiyo ayagoo jooga annaga aan nooleen oo aan isdaberi jirnay wax hadda nooga xiran male way soomaaha kuwii aad kalsoonida ku qabteen oo idin horkacay oo idin dhiirigelinaya marka haddana waxaa leedahay midka dukaanka gadaa iyo midka gaariga horta fiiri horta waxay war yaraan kuu sheegaa annaga horta sideennaba hadday wax dhacaan iyo haddaysan dhaceenba dad dalka joogaana wax walba iyo nidaamkana fahansan tusaale ahaan nimanka hadda aada leedahay saraakiisha xildhibaanay doonteen soo maa xildhibaano qaranay soo heleen qaabka hadda ay wax ku doonanayaan ayaaban dhaleecaynaynaaba annaga maaha inaan maalin walba aniga adiga isku hadaf nahay haddaa waddadii saxdaa ka leexato macnaheeda maaha inaan reer kugu taageerayo oo aan shalaya isku garab aan kugu taageerayo waxa hadda aan ka hadlayna waxay tahay doorashada socoto bataatanba waa qalad waqti lagu laaban karo jaanis ahaana joognaa weli sooma aadnan soo bandhigin oo waraaqihii aad soo saarteen ama war-saxaafadeeda soo baxay hal iyo laba xitaa laguma taaban meel hebel waxaa leedahay kursi baa la xirtay kursi baa la boobay marka haddii dagaal uu dhacana dalkiiu ka burburaa horta dagaal maaba dhacayo insha allah dagaal wax dhacayo ilahay idinkas horta ma jirto waxa hadda aan ka hadlayna annaga siyaasiyiinana waddankaana rabnaa inaan xilkiisa iyo masiirkiisa umadeed inaan aan usoo istaagnay tusaale ahaan
adiga hadda adeerada oo raadinayo kursiga aad xaafad ahaan u lahaydeen markii laba eber soo diro la soo dhaco oo mid kaleeto ninkan hadeer waqtigiisu u dhammaado uu ka dhaxadlayo u yimaado macnaheedii wax maanta aan qaban karo haddaana ka hadlin berri waqti aana ka gaari karin aad dhacayso marka anaga kuraas keliya kama cabanayne habmaamuuska doorashada ee ku socota bataatanba waa qalad waa waxaan dalkan dan u ahayn waa waxaan dadkan dan u ahayn waa wax ugu buhu nagu cusub.